munaasabadan oo loogu dabaaldegayay sanad jirsiga dadaalka waxbarasho ee miyiga iyo u mahadcelinta dadaalada dhallinyarada gaar ahaan ururka gargaar oo qayb ka ahaa muddadaasi howlaha kor u qaadidda wacyigelinta waxbarashada iyo caafimaadka bulshada ayay ka qayb galeen wasiiro, madaxda maamulka dhuusamareeb, aqoonyahano iyo qaybaha kale ee bulshada. Axmed Gaaldiid oo ah gudoomiyaha ururka dhallinyarada gargaar ee muddadaasi sanadka ah kala shaqeynaya wasaaradda waxbarashada galmudug howlaha kobcinta waxbarashada miyiga ayaa xusay in dhammaanba dhinacyada ay xoogga saarayeen uga gol lahaayeen abuurista bulsho ka wada hadli karta danahooda. Deegaankan dadkan waxay ku hormari karaan waxbarasho. Gargaar wuxuu saddexda intii u doortay waxa iska imaaday oo wacyigelin iyo waxbarasho caafimaad ka shaqeynayna ma aha waxa u dooran. Waxa u doorana waxay ahayd waxbarashada deegaankana rabna inaan hormarino. Si waxbarashada deegaankan aan u hormarinana waxaan ku qasbanaanay inaan dadkii wacyigelin. Si aan dadkii wacyigelinana waxaan ku qasbanaanay qofkii inaan abuurno space aan ku wada hadli karno. Marka waxaan dhahnaa dadkii maxaa isku soo horfadhiisan karnaa? Waxaan awoodnaa in dawadiina aan soo barino, dhakhaatiirtiina annagay nagu jiraan, dadkii aan soo daweyno, jaaniska inta la daaweynaa laga faa'iideysto, in qofkii loo sheego la yiraahdo war ilmihii waxbar, adiga waxbaro, dhakhtarkan maanta ku daaweynayo, dhakhtar lamid ah dhali kartaa cunugaaga dhakhtar noqon karo. Gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb macalin cabdiraxmaan geedqorow oo uga mahadceliyay dhammaanba dhallinyarada ka qayb qaadatay muddadaasi sanadka ah waxtarida dadka reer miyiga ah ayaa ugu baaqay wasaaradaha galmudug in fursadaha ay bixinayaan uga faa'iideeyaan dhallinyarada iyo dadka kale ee sida mutadawacnimada ah ugu adeega dadkooda. Horta meeshan waa caasimad, waa caasimadii galmudug. Reer galmudug dhan way ka dhaxaydaa. Qof kasta reer galmuduga oo aan argagixiso ahayn maalkiisana waa keeni karaa, naftiisana waa keeni karaa, waa horumari karaa, waxna waa ka qabsan karaa, waxna wuu ku leeyahay. Laakiin waxaan rabnaa in maaragtay dadka siday u kala horreeyaan loo kala hormariyo. Qof aan canshuur bixiye ahayn, deegaankan dhib ka marin, qof ku dhibaataysan aan ka warhaynin, in maaragtay oo wax ka helo oo la yiraa ka shaqeeyo mushaar dhowr kuna oo ku shaqeeyo, intaas dhallinyarada aqoontaas taas la mida leh ee hawdka ku lugeynaya iyagoon shidaal haysan ay shaqo waayaan, cadaalad maahan mana ogolaan karna anagu, mana yeelin. Wasiirada waxaan maqlaa rabnaa kuwa maqana inay dhegaystaan, kuwa joogaana inay maqlaan, sidoo kale qandaraasyada iyo maaragtay fursadaha la bixinayo. Waxaan rabnaa dadka canshuur bixiyaha oo jooga galmudug, khaasatan caasimada ka shaqeeya, oo markii dhib jiro laga qaado xoolaha, in ayaga la siiyo waxa maaragtay soo gelaya meesha. ugu dambeyn wasiirka waxbarashada galmudug maxamed xaashi dhoore ayaa ugu baaqay dhammaanba ururada la midka ah gargaar inay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan bulshada ee ka socota miyiga ka fog magaalooyinka. deegaano aanan ku fakaraynin inay waxbarasho ay ka soconayso ayaan dartood ugu dhiirannay. wasaaraddu iskuulla ka dhistay, bulshada ku dhiirigelisay inay wax ka qabtaan, isku tashiga bulshadana adduunka community engagementiga ama community reach outka waxa loo yaqaano waxa ugu muhiimsan waay, ilaan waxa loo adeegaha waa ayaga. Ayagiina haddaysan dareensanayn in waxaan ay u baahan yihiin wixii meesha ka shaqeymaayaan. Dadkan waa dad deegaanadii ku noqnoqday, mar kasta macnaha ku noqnoqonaya, then waxaa imaanaya community iyo bulsho wixii loo qabto xataa abaal ka haysa. Oo meelaha qaar waxaa arkaysaa meel 500 oo arday ay joogaan haddana aadan ka shaqeyn karin. ilaan heerka bulshada wacyigoodu inta uu joogo ayaa wax badan ka qaldan yihiin. wasaaraddiina waxaa macquula inaysan resource badan ay maalin kasta ugu laalaabato aysan ku haynin. Marka waxa ay nala qabteen wasaaraddu goobo badanna way ka sheegi doontaa. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo in baal dahab ay ku qorto wasaaradda waxbarashada galmudug. inta aan joogana waxaan ballan qaadayaa inaan hubinna ka sii ahaado waxa ay wasaaradda uga baahan yihiin oo ka wasaarad ahaan kala gudboonna inaan la garab istaago haddii Ilaahay yiraahdo. Cabdullaahi Warsamo, Roble warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.